السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وانا دي سلام يا احمد عبود بالي لهذا انت يعني قرانا انيني وضياش مقالدان كميدا لبار صدح رمود بان دونينا كهالو او سوكو بوليبا هدان هلكان امي وعن سلاها ان بدن هذا لكن وحان اركاين ان بدن هلينين واي خوغا البانا ان 88 كي يا وحا حفيز كليه guriyaha la digan yahay mooyaane ba Soomaalida uga furnaa halka kan waxaan nooyay maxfiiska wuxuu ha sheegi maayo waxba sheegi maayo waxaan nooyay dadka xafiiska gacanta ku hayay baan aha waxaan nooyay saddex nin oo hadda aan dalka joogin laakiin saddexdu baa nool yihiin waa Cabdullaahi Kaahiye Cabdi Axmed Baaruud iyo Maxamed Alloore saddex wadaad waa saddexdeen nin ee founderiska ahaa ee asaasay magacyo badan buu soo maray Tawfiiq magaca hadda la yiraahdo waxay yiraahdeen dadku badan ka dukaan bay ku jireen waxay yiraahdeen waxaanu sameynaynaa masaajid iyo meel iyo xarun muslim ee nagala hawlgala waa 88 kii bay ahayd waxaan maleeyahay in markaa dad badan oo markaa jirin baa jira inta halka intii joogtay dalkana markaa way yaray saddexdeen nin waxay asaaseen waa maanta halka maraysa weliba haddayna inagu lugaha isqaban way ka sii dheerayn lahayd taasi waa midaantaas waa ogeysiis baan idin sheegay waan ka sheekayn lahayn badna waan idin sheegay ta labaad saddexdeenni baa dalka way ka maqan yihiin wayna nool yihiin ilaahay ka tusaay siiyo laba guddi baynu leenahay guddi waqafka la yidhaahdaa waa nimankii 12 sano u taagnaa in ay dhisaan masaajid waa nimankii ilaahay ku guuleeyey ee ilaahay u diray inuu Tawfiiq taarta quruxda badan leh anigu markaan wadada soo maraba wallaahi waan ku farxaa wallaan idiin maraya waa nimankii dhisay maxkamad bay saaran yihiin oo waa ogtihiin dadku hadda inay isqabanin waxba uma hagaagaan waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxo qabiil ma saarin hadday mid baan ii sheegay yar dhex gelinaya haddaa wax wanaagsan sameeyo waxa la inoo yahay odaygaasi wax wanaagsan buu sameeyay laakiin haddaa wax uu sameeyo waxa la inoo yahay reerkii aan ka soo jeeday baan inoo yahay reerkaasi wax bay sameeyeen waxaan aad iyo aad uga xumahay arinta iyada oo inaga dhexdeena ay tahay in la isqabto bay tahay taas waa mid waxaa jira guddi buu masaajid ku leeyahay mar walba guddi buu yeeshaa haddaan guddida lala shaqaynin oo lugaha la qabto xaggay gaadhayaan waxuma qabanayaan haddii aynu la shaqayno guddiyada masaajidka loo dhiibo oo masaajidka loo doorto oo lama wada doortee marka la isdooranayo dadku ma wada doortaan 100% cidina wax ma doorato laakiin cid baa kusoo baxda doorashada cidda haddii inagoo first wellkii degan oo lasoo dhaqanay oo og waxa ay dunidu tahay waa in waxaan idhaahdaayay waa in insha allah waxaan ku talinayaa markaa ciddaynu xilka u dhiibanno aynu taageerno oo mar walba isgarab taagno wixii khaldan aynu ku saxno aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad baan ku celinayaa midnimadeennu meeshan aynu joogno way inaga sii wadaysaa haddii aynu lugaha isqabsanana waxba inoo hagaagi maayaan waqafka iyo guddida masaajidka oo guddoomiyuhu dhinac taagan yahay waanu mahadnaqayaa hawshaad qabateen waan idin garab taaganay odayaasha magaalada afkoodana ku hadlaya waanu idin taageeraynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh